waa 28ka bisha koowaad January sanad 2022 waxaan nahay Abu Bakar Cali Cadaawe ku soo dhawaada khudbadda ugu door karoon wararka dunida ee warbaahinta City guddiga soo xulista ergada 6 kursi oo Hirshabeelle oo la soo saaray oo lagu xaqiijinayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga sameeyay degmadaasi duqa magaalada Rusmareeb ee caasimadda maamulka si galmudug oo sheegay in xaaladu adag ay ka taagan yihiin deegaano ka tirsan galmudug qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibyaal wararkan dunida warbaahinta City ee u diyaar garoobay ayagoo intaasi ka faahfaahsan marka la beeyo naasan saaxiibyaal sida hordhac wararkan aad ku daawaneysaan baa waxaynu ku bilaabeynaa howlgalo kala duwan ayaa laga sameeyay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe degmada oo ka sii sameeyay ayaa ahaa ururka saddexaad xeebta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaan duulaha xeebta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa isaga sheegay in ay sii wadayaan howlgalada noocan oo kale ah maanta waxaan ka soo howlgalnay meesha la yiraahdo Balcad dhinaca kale intana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliya danab oo ay kaashanayeen ciidan macaawisley oo deegaankaasi ka tirsan xawaaley annagana sidoo kale inta ciidan macaawisley ah nala socday oo deegaankaasi u dhashay ilaahay annaga waxaanu uma yeelin wax dhibaato ina ma dhixin aad iyo aad aan u nabad qabnaa dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha ilaa iyo 28 waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo nimankii nabadiidka ay waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo Shanlow oo meydkooda uu yaalaa halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray wax badan ay wubiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen howlgalkaasna si joogto uu soconaa muxuu ahaa ma la joojin doono oo si joogto uu soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado waa howlgal laga sameeyay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe markan waxaynu eegaynaa saaxiibyaal iyadoo deegaanku ka tirsan maamulkaasi galmudug ay ka taagan tahay xaalado abaareed oo aad u daran ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha magaalada Duusmareeb ahna duqa magaaladaasi Cabdiraxmaan Geedakhuru waxaana uu sheegay in deegaanku ka tirsan gobolkaasi ay xilligan ka taagan tahay xaalado abaareed isla markaana waxuu dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka uu ka cabsaday in gargaar lala soo gaaro dadka halkaasi ku sugan gaar ahaan waxaa laga leeyahay eldheer eldheerna dowladdu ma tagi karto bulshada deganna adeegii dowladnimo hadduu yahay amni iyo hadduu yahay waxbarasho iyo hadduu yahay caafimaad iyo ganacsi hadduu yahay isdhexgal bulsho hadduu yahay inta waa ka qadsan yihiin iyo samafal intaba in la gaarsiiyo dowladnimada rabaan kowna adaa ka ah caawa inaad maaragtay hawshaas aad waa Cabdiraxmaan Geedakhuru duqa magaalada Duusmareeb oo ka hadlaya xaalado ka taagan magaalada markan waxaynu eegaynaa saaxiibyaal duuleedka magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland waxaa ka dhacay shil sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhimashada 6 ruux ayaa la xaqiijiyay halka 3 kalena ay dhaawacyo aad u daran ay soo gaareen sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha booliska iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Nugaal waxaan ilaahay uga baryaynaa dadkii halkan gaarigu kula rogmaday oo faamiliga ahaa ilaahay u naxariisto waa geeri naxdin leh waa geeri kadisa waa geeri qof walbaba taabanaysa oo garanaya nolosha iyo geeridaba iyadoo ay geeridu xaq tahay oo qof walba u dhimanayo haddana geeri naxdin badan bay ahayd dad reera oo faamiliya oo caruur iyo dumar iyo wax walba ku jiraan waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan riixinkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummadda soomaaliyeed ba in ilaahay ka siiyo waxaan uga baryayaynaa cawil khayr qaba in ilaahay ugu bedelo waxaan leenahay baa geeri jimco timi khayr badan bay helayaan ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo muqfuro in ilaahay siiyo baa ilaahay uga baryaynaa haddii ilaahay idmo awl khayr qabana ilaahay waa uga baryaynaa dadkaas waxay ahaayeen dhimashadu waa 6 dhaawacuna waa 3
إنا لله وإليه راجعون وكيرين أحسن له وحرفا من بدنا يبديين لبعي عليه أفر في الأوكرة وعد المسافرة وما نجمع أوركا شوف حكيم تسوي تلوب شقيبة وصاصه وحول السعودة كلفة وحلنا هاي انتي لمتعي إلهي جنفة تساكيه انت دعوة عن إلهي هوب وقدري سيدو تليا كيف تشيقيبة ترى والله ذا وين يتحدى المجيان مركز ورده قبطه وينو ميشو تاقين ياسيح ذو مركز كبعدين ومركز جديس بكتو قاريقا تكاجيه دك دك ومفعنا ترى والله ذا وحنفرنا مسئولة باسارا ميدو مدهد ميد هانتي ومسئول كيهي انو كتحدره ودلاله وحي كتر ربيع اللي باجن ميسا لكو حان لفري دلال هي مسئولية دوی عادی کمدا وحین کیسا تریا سلی کتن کریو حقایا ها نمان وحنو کمد علیه کلمت کای شوفی دیان وانو حج کوه محل نهایی و انت از واکسی پدسانه در بیدمو تریا کیپ تا وحد وجود دان سیدش کوه حرینین قبل کیپ ترافیکو مرکز تا وحیدا وحنا دو معدنی تریا کیپ تا و انتی و لوسو بدلي عاصمتا لن أبني هي لن كستا أو هرمدت لذا البدن كموجنية واشيل قد عاي دولادك مقالة درو بي عاصمتا مامو غاسي بنتو لان واحا قد الشيخ ساروني سوغو جرى دمشي يداوا عمر كان وحي نوهيجي ناسا بيال دلك أستراليا يا دلالك رير يوروب ومركاسي وجي رسي إن غاسك الدبيعي أهل قبدلي هدي أي مركاسي روشك أو غان صدو إنو جرو غاسكي ساحي سادة ودحي سا أوكرايني يسيدو كالي دلالك رير قلبيتك بودهان وإنجي تاساح بيال ورركي دوندو سيطو سايد انتغي ما نايي استوديا حد حي تي في غان سيطو كولي يحي مقالة غان جوهر سيدا بسوطان بو حالكان دين كلا سعودسين أي أنيقو أوكر علي عداوي أهد انك كاميرا دو راجع حسن عمر فرسمد يوسف عارستو وعمر جوح انت ندوب وكل مدونه وركان قوه دحيقنا اسم الله افنو